Dalki hoy roku da ayay danila da that's my Broly boy Nikki Soomaalidu ku cunsuriyeysay qaabka walaal u abuuray oo si fudud aalada TikTok aan uga noqday Broly boy oo u dhashay dalka Koonfurta Suudaan ayaa ka mid ah ajaanibta aadka ula dhacay heesaha fanaaniinta Soomaalida wuxuuna inta badan soo bandhigayay luuqda iyo la jaanqaadka heesaha loogu xiisaha badan yahay toddobaadkaasi gabar Soomaali ah oo lagu magacaabo Ifraax Biixi lana sheegay inay Hargeysa ku nooshahay oo ka falcelisay muuqaal uu soo galiyay barta TikTok ayaa u soo qortay Are you human ama bini aadam miyaa tahay isla muuqaalkaas maalmo kooban gudahood waxa ku daawatay in ka badan 15 milyan oo qof maalintii xigtay ayuu soo duubay muuqaal kale isagoo ilmeynaya waxa uuna u muuqday mid niyad jabsan aadna u xareysan oo dhibsaday su'aasha ay weydiisay oo ahayd bini aadam miyaa tahay shirkadda TikTok ayaana isla maalinkaas burburisay macluumaadkii ku kaydsanaa akoonkii Ifraax Biixi oo ahayd gabadhii muuqaalkiisa ku faquuqday waxaana sidaas hawada looga saaray degalkii ay ka deganayd mareegta TikTok dhammaan dadkii muuqaalka ka falceliyay ayaa u garaabay Broly boy Soomaali badan ayaa fariimo raali gelin ah u soo qoray Broly maadaama Soomaalidu tahay bulsho muslimiin ah oo aaminsan in aan qofna dooran sida uu yahay iyo xataa sida uu ilmihiisu u ekaan doono laakiin talabadaas cunsuriyadda ahi waxay Broly boy bartay kumanaan saaxiibo ah iyadoo gaarsiisay fiinta sare ee ay ku hamiyaan dadka isticmaala aalada TikTok waxaana hadda bartiisa gaarka ku xiran 1.2 million oo qof waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan like saar oo ku xirro boga Maxamed Muuse Tarsan oo sii faafi muuqaalkan.